Odayaal wardegdega oo ka dhacay magaalada Istanbul waxaa weerar hubeysan lagu qaaday saldhigga booliska ee ku yaala afaafka hore ee dhismaha maxkamadda Istanbul. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerikreddi ayaa arrintaasi ka hadlay isagoo sheegay in weerarkan dadkii weerarka soo qaaday laba ka mid ah la toogtay, waa sida wararku sheegayaan, sida lagana arkay CCTV kamarada oo duubtay. Sidoo kale 6 kale oo muwaadiniin Turki ah ayaa ku dhaawacmay oo laba ka midna ay boolis yihiin. sidaan idin soo sheegaba weerar hubeysan ayaa lagu qaaday saldhigga booliska lagu magacaabo Jalian ee magaalada Istanbul. ayaa la sheegay in 2 qof ay ku dhinteen oo kooxdii weerarka soo qaaday 6 kalena ay ku dhaawaceen. laba ka midna ay yihiin booliska dalka Turkiga, 4 kalena ay yihiin markaasi muwaadiniin Turkiya. weerarkan hubeysan ayaa lagu qaaday saldhigga booliska ee ku yaala afaafka hore ee dhismaha maxkamadda Istanbul. wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga ninka lagu magacaabo Cali Yerikreddi ayaa sheegay in ay markaasi go'doomiyeen 2 qof ee lagu tuhmayay inay weerarka soo qaadeen, halkaasna ay ku dileen. kooxdan ayuu wasiirku ku sheegay inay yihiin kooxda argagixisada. boolis badan iyo sidoo kale kooxo caafimaad ayaa loo diray goobta ay wax ka dhaceen. sidoo kalena waxaa la xiray guud ahaan albaabka laga galay, sidoo kale ka laga baxaba. wasiirka arrimaha gudaha Cali Yerikreddi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu ku shaaciyay in gacanta lagu dhigay 2 nin oo weerarka soo qaaday iyo qof dumar ah oo dhammaantoodna ay meed yihiin sida wararku ay sheegayaan, ama sida laga arkay kamaradaha CCTV iyaga oo markaasi la tooganayo. sidoo kalena wasiirka cadaaladda dalka Turkiga Yilmaz ayaa isna bayaan ka soo saaray arrintan, isagoo sheegay inuu cambaareynayo weerarkan fulinimada ee ka dhacay xaruntaasi. waxaan cambaareynayaa ayuu yiri weerarka hubeysan ee lagu qaaday barta amniga ee kasoo horjeedka dhismaha maxkamadda Istanbul Shinigale. waxaanan jeclaan lahaa inaan mahadceliyo askarta geesiyaasha ee booliska dalka Turkiga ee ka hortagay weerarkan khiyaanada ah, isagoo sheegay in boolisku uu sameeyay inuu ka takhaluso dadkii weerarka soo qaaday. dhacdadan ayaa warbaahinta dalka Turkiga sidoo kale warbaahinadka caalamku si weyn u falanqeynayaan. dhacdadan oo dhacday saaka ama duhurnimadii 11 iyo barkii markaas ahayd dalkani Turkiga, balse booliska ayaa arrintan si weyn ugu guuleystay oo wuxuu gabi ahaanba soo afjaray weerarkii ay soo qaadeen kooxda argagixisada ah. wixii warar ka soo kordha halkan aan dib soo gelin doonaa si aad ula socotaan wararka dalka Turkiga sidoo kale guud ahaan caalamka. fadlan boggeena Cabdul Nadara inaad noo sii share gareysay bogga Cabdul Nadara inaad follow tiraadaan baan idin ka codsanaya, waana mahadsantiin.